waxaan u arkaa inaynu doorasho qabanno degdega waa muhiim dalkaana u baahan. Waynu qaban karnaa doorasho iyadoo cidina naga caawin dhaqaale iyo aqoontoona waan qabaa. Doorashadu waxay dib ugu dhacaysaa waa khilaafka xisbiyada. Cid kale eeda lama leh. Xisbiyadu markay diyaar garoobaan ee doorashadii u ka heshiiyaan khilaafaadka dhaqaalaha iyo talada iyo sharciyadana waa la helayaa. Nacasnimada ugu badan waxay fuulisaa saddexda xisbi ee ku heshiin waayey inay doorasho qabsadaan ee khilaafkoodu sanad jiitamayo. Doorashada dib u dhacaysaa dhexdeenna khilaaf bay ku abuureysaa iyo nacayb dhexdeenna, waayo qofka la doortay muddo shan sannadood ah haddii uu kursigii banayn waayo oo sida xilku martida hel la waayo, kii kale kursiga si weyna colaad ku qaadaya iyo nacaybka kordhaya. Arrimaha dibaddana way naga dhaawacaysaa oo dad tashan kari waayey oo doorasho ku heshiin waayey dee yaa la macaamilaya. Waxaa la leeyahay dadka doorasho ku heshiin waayey meega har bay noo jiiday. Sidaa daraaddeed waxaan halkan doonaya inaan uga baaqo labada guddoomiye xisbiyada mucaaridka ah inaanu shir degdega soo nimaadno wiiga soo socda awalkiisa ugu dambayn si aanu u gorfayno khilaafaadkan si loo dhameeyo oo dalka doorasho u galo waqti.